xambalyo iyo bogaadin madbacada hilbres oo ah horyaalka bogaagta ee gobolka hilbres waa sanad guradeedii saddexaad waxaa la aasaasay 2018kii 222 boog ayay daabacday 35 boog ayay turjuntay 22 boog stoor ayay leedahay 25 turjume ayaa la shaqeeyay hilbres 107 qore ayaa iyaguna la macaamila hilbres waan bogaadinayaa hilbres waxay daabacday editionka labaad ee buugga qabiyo quursi haddana kii saddexaad ayay soo saaraysaa waan bogaadinayaa si gaar ah waxaan idin ka soo saaramayaa saaxiibayaal geedkii mirimiriga ahaa ee gorow ku yaalnay ee sanad guuro wanaagsan